qof bilaadana oo 7 habeenimo intuu dhig kar ku dhuftay 12kii kugu dul dhintay oo 7kii habeenimo laga qaaday oo la yiri meedkiisa siidayn looga soo quraya xeer ilaalinta arrimihii ugu la yaabka badnaaday ahayd gudoomiye weli Cabdi Jaamac muddo 6 bilood ah ayaad xidhnayd bal waxyaabihii aad ku aragtay muddada xadhigaaga ama aad la kulantay maxay ahaayeen wallaahi niyow 3 jeel baan maray markii hore la yaftoobay guri baa laygu hayay magaalada aan maleynayo inuu koonaheed ahaa 3 habeen iyo 3 maalmood baan ku aftuubnaa 3 habeen iyo 3 maalmood aan aftuubnaa cuntada meel un baa laga siinayay cid maan arag markii dambe xarunta CID da lay keenay askarta jamhuuriyadda Soomaaliland horta dhamaantood guliba booliska iyo asluubta labada aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga iyo taliyashooduba in yar un baa ka dhimano isbilinka loola dhaqmayo qofka maxbuuska ayaa mararka qaarkood waxa qofka maxbuuska ah waxa ka karaama roon riyaha magaalada Hargeysa ku nool baa ka karaama roon maxbuuska Hargeysa ku xiran ceebtaasina waa ceeb dul taalo wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland wax badanna runtii waan ka qoray wax badanna waan aragnay laakiin arrintii igu ama ka gabadnayd ee jeelka iga soo martaa waxay ahayd nin la yiraahdo Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo askari ahaa oo 6 bilood oo kooxda Itoobiyaan inta malaa liidhu aad soo gelisay lagu qabtay ayaa dhiikar baa ku dhuftay deetana uu nagu dhex dhintay baqtiga xoolaha laga jiidaayo aan loo quurino lagaas la yiraahdaa xoolaha ka didaya qof bilaadana oo 7 habeenimo intuu dhiikar ku dhuftay 12kii kugu dul dhintay oo 7kii habeenimo laga qaaday oo la yiri meedkiisa siidayn looga soo quraya xeer ilaalinta arrimihii ugu la yaabka badnaaday ahayd kulli qaar badan oo kale way soo mareen hadii aad tarbi salaamay xamse xayid ururka laanta afka soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.